Thank you, sir. This is very nice. So maybe you can read. Yes. Yes. Anta waxaan la jiraynay legal aid center waxa xafiiskan loo furay hadda intaan furistiis aan gaarin waxa hay'adda maalgelisay UNDP markaan wajarna waxa hadda hagaajiyay waxa waa wajiga Women for Peace through UNDP so waxa loo furay xafiiskan inaan anaga wajar community-ga inay dib qabaan for marginalized people like a woman and the girls so dad kaayna waxa way markasta nimanka iyo nagaha way isgafaan marka isgafaan keeska looma qaada maadaama aan anaga maamayaal nahay xafiisna aan leenahay waxaan dhahnay maamayaalka dibkooda aan fiirina xafiis aan furna sidii aan ku caawin lahayn marka hadda waxa way xafiis aan loo furi waxaan rabnaa rewajeer gabar iyo maxay ahaatay maamayaalka wixii dib qaba maadaama ciidaha isgafaan markasta inay meeshaan imaadaan oo xuquuqdooda ay ku ilaashadaan aan u furna xafiiskan waxa ka shaqeynaya xafiiskan paralegal wajaist waji aldas and grift sub county saddex baa ay joogto paralegal we have 6 facilitators lix oo ka hadlaan wixii ka dhaca meel noo soo gudbiyaan ayaa jirta oo ka shaqeeyaan 3 sub county aldas sub county grift sub county and oje east sub county so waxa waaya ma waxaan u furnay dadka ayagaan u furnay inay asalka soo caawiyaan kuwaas ay xag ka soo gudbiyaan inta ay u soo gudbiyaan inta xafiiska lagu sii qaada station wixii police lageyn kara police lageyn children department wixii lagu wareejiyay xaajada maanta saas ayaa magacaygu waa Faadumo Cabdullaahi qolada wajaha Women for Peace la shaqeysa kulanka maanta aan xiraga mashruuc aan xiraga uga jarnay maanta waa mashruuc aad muhiim u ah oo bulshada wajar muhiim u ah oo aragnay inay bulshada aad ay wax ugu faa'iidayaan meeshaan waa Legal Aid Center waxaan u malaynayaa mashruucan wajaha Women for Peace ay wada waxaana funding-ka sameynayaa amkeena waa Kenya UNDP program qolada qolada ayada inay meel walba waxay ka wadaa countyal badan arrimahan gobollo badan laga furay centergan camal gobollayaalkan magaalada ahaynna haddaba ka saabsan Tarbaja iyo maxaan ku dhaha Tarbaja iyo Wajir North iyo Wajir South waxaa loo sameeyey wax clinic-ka qolo kale oo partner aanahan ayaa jirta oo Aldef ayaa u sameeyey clinic laakiin ma ahayn annagii dadkii organization-ka magaalada loo xilsaaray dana xafiiska saddex gobol kari uma saarna ruux walba oo dhib haysta oo magaaladan ku nool waa dufurin yahay gobol yacni gobolkan aan ka shaqeynaa gobolkan kari uma lehin laakiin qof walba oo dhibaato u haysta oo u baahan caawimaad ku xisaabsan ama isgafka guriga gabdhaha la fara xumaynaa maxaan ku dhahaa rag naftigiis waa la fara xumeeyaa oo bilcaawo weyn oo ragna marka wixii dhan oo ku xisaabsan ba sexual and gender-based violence ugu furanyaha xafiiska marka xafiiska xafiis aad u muhiiman ku arag